أبني أبراجا وقصور أبني مدنا أبني دور أبنيها وأنا مسرور وبعزم يعلو البنيان فأنا بناء فنان أبني أبراجا وقصور أبني مدنا أبني دور أبنيها وأنا مسرور وبعزم يعلو البنيان فأنا بناء فنان أبني أبراجا وقصور أبني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت تاريخ قبائل أنت هاي سديد إتوان بيشتوات الوضع قواتي أفرتا وحنا جوجنا على الكمين قولي قدام بي وحنا شركة معقول كونستراكشن كمباني سأوجد دومانكي عيال شوية قولي أنا عبركي سويا هاي تونس ده على قدوم فتاي تونس ده شركة وحي كنيس دونتا قرجي بلاستو قولي أنا وحيا فورماكا عبد الهيش يا عبد الله معمل أديات بانتا إلا قولوا سقولوا خروح بدن قيمة جبا واحد يار كلها شركة معقول كونستراكشن كمباني فضلا نجلس وحري لمركوسة casriga ee macquul construction company haddii aad ku fakaraysaa mariyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh waxa kuu qorsheynaysa isla markaana kuu qaabeynaysa shirkadda macquul construction company fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid goob ganacsi waxa kuula diyaaraa macquul construction company waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo laga maqsuuday isla markaana bulshadu si weyn u mahadiyeen waana mid ka mid ah shirkadaha dhisay daaraha ugu dhaadheer dalkeena shirkaddu waxay diyaar kula tahay khubaro ku xeel dheer dhismooyin casri ah iyo waliba daara dhaadheer waliba noocyo kala duwan leh macquul construction company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay isla markaana leh waayo aragnimo buuxda shirkadda waxay ku taallaa bakaaraha agagaarka suuqa khaliifa ee magaalada muqdisho wixii faahfaahin kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda